waxaan maanta halkan isugu nimid anagoo wafdi ballaaran oo ka kala socda goleyaasha kala duwan ee dowladda dhexe ee Puntland. Waxaan halkan kulan maanta kula qaadanay mas-uuliyiinta gobolka, guddiga amniga, iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka midig oo dhan, heer degmo iyo heer gobol, iyo golaha garsoorka iyo fulinta intaba ka kooban. Anagoo kulanka iyagaan maanta halkan ka dhacay oo wafdiga weyn ka yimid labada gobol ka koobnaa Garowe ka yimid iyo mas-uuliyiinta gobolka ku saabsanaa. Marka ugu horreysa labada koobar qaato xaaladda gobolka, xaaladda amniga, xaaladda bulshada. Marka labaadna in la dardar geliyo amniga iyo xoojinta nidaamka guriga gobolka, iyo in laga qayb qaato sidii maamulka gobolka iyo ka degmadaba aan gacan ka siino si loo xoojin lahaa amniga, iyo sidii ummadda looga qaban lahaa dadka qaswadayaasha ama sharwadayaasha ama argagixisaha ahaayeen ama ha ahaayeen daroogeysta iyo cabtooyada gobolka weeraray. Waxaan kale oo kulankayaga maanta halkan aan isugu nimid oga doodnay la salaan qaatay sidii dib heshiisiin waafi looga qayb qaadan lahaa mashaakilada maalmaha dambe soo noqnoqonayay oo beelaha dhexdooda ka dhacayay. Dib heshiisiin in beelaha la dhex dhigo mid geedi mid gaar ahaaneedba la xoojiyo wadajirka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada dadkan walaala halkan ku nool dhinaca Puntland. Sidoo kale in la xoojiyo oo la dardar geliyo dib heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada iyo wada shaqeynta ka dhexaysa labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo oo meel fiican maraysa, shaqo fiican laga soo qabtay, wixii la qabtay in la mahadiyo, haddana la sii xoojiyay sidii beelahaas walaalaha ah iyo labada maamulba iyo labada maayir iyo labada guddoomiye iyo labada booliis ee dhinacyada oo dhan looga shaqeyn lahaa, loona sii xoojin lahaa wada shaqeyntii amniga iyo isdhexgalka. Laysana qabaha dadka sharwadayaasha ah oo dhibaatada ka shaqeynaya oo dadka isku diraya oo inta xun iyo dadku inay balaayo dhex dhacdo hurunaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto saddex baaq. Baaqa ugu horreeya waxaan u dirayaa dadka beelaha walaalaha ee gobolka midig degan oo maalmihii u dambeysay shaqaaqada u dhex maraysay. Waxaan u dirinaa baaq nabadeed. Waxaan u mahadcelinaynaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo cugaasha nabadda ka shaqeynayay. Waxaan rabnaa inaan inta dhimo gacan ka siino oo laga shaqeeyo sidii nabadgelyo iyo walaalnimo loogu noolaan lahaa. La isagana qaba lahaa dadka dhibaatada iyo qaska wada ama cabtiyada ha ahaadeen ama kuwa argagixisada ha ahaadeen. Baaqaas marka waa baaq nabadeed, nabad baana wada deeqda kulligeen. Gobolkaa nabad u baahan yahay, gobolkan waa soo kabanayaa, meel fiican buu marayaa, mashaariic waaweyn baa laga hirgelinayaa oo ka mid ah dekedaha loo dhismaya, wadooyinka laamiyada oo loo dhismaya, kasamyada isku xiraya Itoobiya iyo Soomaaliya oo halbowlo noqon doona dhaqaalaha iyo horumarka. Arrimo badan oo nolol wadaaga iyo raji wanaaga baa muuqda. Inaan taana laga dibin oo nabadda iyo wadajirka bulshada laga wada shaqeeyo oo culimada iyo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ay ka wada shaqeeyaan iyo dowladdu. Baaqa waxaan u dirayaa dadka gobolka midig degan. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadka qaska ka wada gobolkan oo ugu horreysa cabtiyadii argagixisadu. Sharciga waa loo keenayaa, mana ka gabanaya sharciga, waa la qabanayaa, waa la xukumayaa, cadaaladda la marsiinayaa ciddii shar iyo dhibaato wada, iyo dadka cabtiyada ummadda fasahaadkeeda wada oo xumaanta ka shaqeynaya isugudbinta meelaha iyo dhibaatada dhex dhigaaya. Waxaan baaqa ugu dirayaa ka waantooma oo faraha kala baxa waxaas. Waa laga qabanayaa, sharciga laga horkeenayaa, cadaaladda laga horkeenayaa. Intaad maanta banaanka joogtaan balaayaha ka qayb qaadanina ciddii waxaa faraha kula jira ka baxabo, dadkiina ka mid noqda, isaq xalaala raasada, ilaahay ka baqa, umadiina waxa la qabtaane meesha ku halaagsanaysaa. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheikh uu hormuudka u yahay. Gobolka nabad baa ka jirtay, kana jirdhay haddana ka socota, isfaham baa ka socda in la xoojiyo oo la iska kaashado sidii nabadgelyada gobolka iyo wadajirka bulshada tan ee dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland ay kasoo shaqeynayeen in la xoojiyo ayuu maanta u baahan yahay. Taasaan ka wada shaqeynaynaa anaga iyo maamulka Galmudug, taasaan ka wada shaqeynaynaa anaga iyo beelaha labada dhinac kala duwan walaalaha gobolkan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka nabadgelyada gobolka ka jirta iyo wada noolaanshaha shantii sano lixdii sano u dambeysay lagu dhan yahay oo lagu talaabay oo lagu kala biskooday inay tixgeliso wixii dhaqanka u lahaayeen siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah
oo horey dhaqanka ugu lahaayeen inuusan gobolka keenin uusan kala qaybin mashaakil dhex dhigin waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel lagu kasoo dhiibanayo asaaka badan oo la socda hadday imaanayaan gobolka nabadgelyo ku imaanayaan ama xildhibaanaha ahaadeen dowladda federaalka ka socda mas-uuliyiin kale waa la soo dhaweynayaa ciddii nabad ka shaqaynaysa ciddii walaalnimo ka shaqaynaysa ciddii wanaagga iyo waxa gobolka socda nagala shaqaynaysa waa soo dhaweynaynaa gacan baan tusiinaynaa laakiin ciddii rabta inay khalkhal geliso oo kala qaybsanaan iyo gobolkan wax kala dhex dhigto oo dhaqankii halkan ka dhacayay 2015-2016 ka dhacayay wax wanaagsan ma ahayn waxaa inaan mar kale aragno oo indhahayagu qabtaan ma rabno dadka gaalkacyood iyo gobolka amdiga labadooda dhinac walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo socodkooda inaan xoojinaan rabnaa waa ka wada shaqaynaynay hadda faraha ku arkaa ilaa 2015 waa u taagan nahay waxaanu mahadcelinaynaa maamulka iyo cuqaasha iyo dowladda iyo hay-adaha amniga galmudug iyo kuwa puntland sida walaalnimada ay u wada shaqeeyaan dowladda federaalka waxaa laga rabaa madaxweyne xasan sheekh oo madaxweynaha u yahay oo hadda meel soo qoraansanaysa sulka soo dhiibanaysa ha ka qayb qaadato sidii loola diri lahaa aragtay sida waddanka ragaadisay miyaysan fargelin siyaasadeed iyo xaalo abuur gobolkan keenin qoraansiga farafaraynta ha ka dayso waxay dhaqanka u lahaayeen oo caanka ku ahaayeen oo hadda kuwa ay sameeyeen iyaysan ugu soo noqon ha ka waantoobeen ilaahayna hooga baqeen baaqa saddexaad oo aan direyna waxay weeyaan gobolkan waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobollada puntland taasoo dadka reer mudug iyo gobolkan mudug iyo magaalada gaalfacood basharaf u ah waxaa laga rabaa dadka reer gaalkacyood iyo gobolka mudugba inay u diyaar garoobaan martigelinta ciyaaraha gobollada puntland oo lagu qabanaya gaalkacyo magaaladeetan sumcaddeeda ay wax kusoo kordhinaysaa dhaqaalaha iyo isusocodkaisa dhexgalka bulshada wax kusoo kordhinaysaa sumcad iyo sharaf bay u tahay in ciyaaraha gobollada lagu qabto gobolkan mudug waxaan rabnaa marka dadka reer mudug iyo dadka reer gaalkacyood inay u diyaar garoobaan qaabilaadda iyo soo dhaweynta iyo marxabaynta dadka walaalahooda oo gobollada kale ka imaanaya oo kor u qaadaysa isdhexgalka iyo dowladnimada iyo walaalnimada bulshada ka dhexaysa arrintaasna dowladda dadaal weyn bay gelisay waana ka shaqaysay annagu haddaan ahay mas-uuliyiinta gobolka mudug in gobolkan lagu qabto ciyaaraha gobollada oo waxa weeyaan tartankii reer mudugo lagu yaqaanay ay fursad u helaan inay tartamaan iyo gurigooda jooga oo ay marti geliyaan dadka reer puntland dadka soomaaliyeedba door weyn baanu ka qaadanay dowladdan qaybaheeda kala duwanna waa nala qaadatay marka in loo diyaar garoobo qabashada koobkaas loo gogol xaaro arrintaasaan u nimay dadka reer puntland iyo dadka reer gaalkacyoodna waxaa laga rabaa iyo reer mudugba si gaara inaysan u kala harin soo dhaweynta iyo diyaar garoowga ciyaaraha gobolada oo dhawaan ka furmi doona magaalada gaalkacyo.